ninka hawdka ka daldalaya ee Puntland geynaya ee Puntland suuqa kala sugaya markii halkana ay u suurto gali weeydi de laga yeeli maayo xukuumadda Soomaaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ka codsatay inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta iyo badqabka durjoogta sida sharci darrada ah looga ganacsado wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Maxamuud Bandare oo la hadashay telefishinka CBA ayaa sheegtay in ay gacanta ku soo dhigeen afar hari macad oo si sharci darro ah looga ganacsanayay kuwaas oo laga soo qabtay gobolka Sool waxaani wasiiradu sheegtay in durtoogta sida sharci darrada looga ganacsado laga dhoofiyo dhanka maamul goboleedka Puntland shalay dhorku waxa soo galay afar hari macad oo yaryar oo iyagana laga keenay hawdka oo laga soo qabtay hawdka ee Sool laga keenay waxa arkaysaa maaragtay anagu dadaal ma dadaal yarin oo runtii ma dadaal yarin laakiin waxaan u baahanahay hadaan gacmaha la isqabsanin dee waxba inoo suurtageli maayaan marka inaynu khayraadkeennana kalna ilaashino ninka hawdka ka daldalaya ee Puntland geynaya ee Puntland suuqa kala sugaya markii halkana ay u suurtageli weydi dee laga yeeli maayo Puntland waxaan leeyahay hadii xayawaankii laga hawdka laga qaaday iyo kuwii niba laga dhoofinayay dadka daboosaaso idinka qudhiinu waa inaad ku dadaashaano aad dee runtii qabataano dadka maxkamadaysan aad saartaan oo aad adkaysaan idinkuna inaan la iibsan oo dibadna loo dirin anaguna halkan dadaal fara badan baan ka wadnaa geeska Afrika oo dhan imika waxaan doonaynaa inaan wax ka bixin oonay halkaa badaheena aanay wax laali wax ka baxa aanu jirin dhinacan geeska Jabuuti marka kaga soo qabatay dhinaca ilaa Eritrea ilaa xagga in la ilaaliyo si weyn loo ilaaliyo dhinaca kale wasiir Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ayaa barasaabyada iyo sidoo kale maayirada dalka ugu baaqday inay ku feejignaadaan ilaalinta durjoogta Soomaaliland ee sida sharci darrada ah looga ganacsanayo waxaan ku soo gabagabeynayaa barasaabada iyo meerada iyo magaalooyinka aan la heertuulo oo iyaga qudhoodu isxilqaama imika oo soo sheega oo la yiraahdo halkaas la waday ama waa la siday waxaanan oranayaa taa ku sii adkaysta oo ha qarinina qofka qaada iyo qofka sidaba wayna soo sheegtaan baa loo baahay lacag kasta ma yacni wax kasta oo lacag oo wax lagu miisaami karaa ma jiraan waxa laaliyo xabada sakaare ee la dhoofinayo lagu miisaami karaa ma jiraan halkaa hay ku joogto haddii ku xanuunsanaysaa ha kuugu dhaxanuunsato haddii ku dhaxbaqtayso wadanka kuugu dhaxbaqtayo marka waxaan leeyahay taas taa qudheeda waan ka mahadcelinayna dadka faraha badan ee iyaguna telefoonada soo direy nala socodsiiyo meel kasta waxa maraya waliba xeebaha dadka xeebaha jooga ayaan aad u sii boorinayaa uu sii dhiirinay gelinayaa aan leeyahay ha u habranina cida u habrataan yijiri ama xeer ilaalinta iyo maxkamadaha xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ilaahay baa mahadle aad baan ugu mahadcelinaya xeer ilaalinta iyo maxkamadaha la-aantood sharciguna nooma suurtagalen noomana fuleen in maxkamad la geliyo la saaro oo la xiro noomay suurtagashan aad iyo aad baan qalbiga uga salaamayaa maaha markii ugu horreysay ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ay gacanta ku soo dhigto dadka sida sharci darrada uga ganacsada duurjoogta Soomaaliland kuwaas oo sharciga la horgeeyay waxaana inta badan bulshada ugu baaqaan inay ilaashadaan hantida ay haystaan oo dhanka durjoogta Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys tayo tayo waa telesom